مناسبه دنيو هاد مدهنان كده دعتان يسوي نقصو شقين مسؤولين تا يما ملكة جامعة داديس ايو سيدو كلا ارديد كلية ده شاي بارك ايه جامعة داديس ايه وحي هايد مناسبه لغو سو بندقا يلاب بوغو كلا دون اسلامر كاسنا ايه قرين ارديد كلية ده شاي بارك ايه جامعة داد غارهان سند كوباد بوغاك تني كلا دون او كلاها انشو يران او تم يوكا شاكين ايه عافي مادكا ايو سيدو كلا بوغا تسقاد او كا ورما ايه داديو كلا دون اسلامر كاسنا قاتي دين تا اسلام كين تاسي كباعد نقول كلا دون غاري ايه وحا سو بندقاي كوحد لغو مقا عابو شاف في ميديكال كلاب وغورينتو مناسبة داسي وحادة لكالة دوان كسو جيدي حبنا كو هاد لي افكار داسي كالة دوان يسو برنك تي بغاك تاني كو سوفا فاينك بحي بغاك تاني هاي عرضة دا جامعة دا ادي سداد كور غبتانو قادو قدر اكسنتيين ان وليبا فريشكا لابكا سيبو وليبا كو حدا لده شافي ميديكال كلاب كو حدا نوع عاسو وابابلين كو حدا شافي ميديكال وحالا اساسي بشي كو بنتو مناس شنتي دي لابد كنو يلحي طوانكا وقت كاس waan ku guday jirnay bilowgii semesterka cusub ee imikana waxay socotaa 3 bilood alxamdulillaah rabbil caalamiin alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baan ugu kalsoonahay kooxdeeda ee ujeeday aan u aasaasnay kooxda markii hore waxa kamid ahaa maadaama aanu hayn arday ee u baahan cilmi inaannu iska kaalmayno aqoonta aanu dheernahay insha Allah ta'ala taana waan ku guuleysanay ma sha Allah ajandii saddexaad oo guusha nagu weynadahay bandhigga buugaagta kala ah enjoy your anatomy oo caafimaada iyo buuga tisqaad intaanu ku oran lahayn wax akhrista oo wax qora waxaanu isnimiyaanay habooneyn inaad idinku wax qortaan waa teena tustaan waxay qorteen si ay ugu dhirdeen waayo waxa la yiri qofka bini'aadamki waxa loo sheego iyo waxa ficil ahaan lagu tusaa way aad bay u kala duwan yihiin buugan enjoy your anatomy ee aanu gudbo buuga tisqaad runtii waxa uu ka sheekeynayaa dad tisqaaday ee diinta islaamka qaatay dad noloshoodii hore ku noolaa diimo luunsan oo qaatay diinta islaamka xaniifka iyo sheekooyinka ka qaateen horta ka marka koowaad inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dhammaan maamulka jaamacadda iyo sidoo kale macallimiinteeda oo aad noo garab taagnaa iyaga la'aantoodna aanan waxba qaban karin geesta kale waxa halkaas ay dadka kala duwan ka soo jeediyay xubnaha ka tirsan macallimiinta kala duwan ee jaamacadda waxaanay hanbaliyay bogaad inuu soo jeediyay ardayda inay dadaalkooda muujisay waxay farxad u tahay dhammaan gobolka waxay u tahay dhammaan farxad u tahay jaamacadda waxay dhammaan farxad u tahay caafimaadka qaybta caafimaadkaana hormoodka ka yanagu ee waxay sharaf gaar ah u sii tahay oo ay u tahay wax lagu faano qaybta laboratory departmentiga waxay gaar u sii tahay sharaf gaar ah oo lagu faano maanta class nala joogay muddo kooban ee haddana isku duubnaanshahoodu iyo wax qabadkoodu aad dardar badan u leeyahay runtii dhammaan waa guul u soo hoytay fresh lab year 1 waxaan arkayaa qodob kamida qodobada jaamacaduhu ay ku dhiseen ama tiir kamida tiirarka jaamacaduhu ku dhiseen oo ka fulay jaamacadda Addis qodobkaasi waxa weeye ardaygu jaamacadda markuu dhiganayo waxay muhiim tahay inuu research sameeyo ama paper qoro ama buug qoro waa tiirka ama waa micnaha jaamacadda loo yimaado waxaan arkaa mustaqbal fiican iyo naruura fiican oo idii soo socota waayo wada fiican baad haysaan wadada ku dadaala runtii farxad aad u balaaran bayno tahay hadaynahay guud ahaan jaamacadda Addis iyo hadaynahay gaar ahaan fiilka caafimaadkaba aad baan u faraxsanahay anigu caaw maba cabiri karayo farxadayda maadaama ay ardaydan yihiin ardaydii aan sida gaarka wax ugu dhigi jiray buugan ay soo buugtan ay soo bandhigeen mid ka midna uu yahayba maadadii aan u dhigi jiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii buugan hadaan wax yar ka ilaahdo markii aan eegayay ismaan lahayn tolow ma waxaan islaa tolow ma cid baa iyagu malaamay qorin maan islaha waayo buugu waxaad moodaa inuu aad buu ballaaran yahay cilmi baaris badan bay ardaydu ku sameeyeen bugaag fara badan bay akhriyeen riyeli waa buug dhammaystiran weeyaan waa buug dhammaystiran markii aad baan ugu faraxsanahay runtii farxad gaarana way taabanaysaa labadaba hadday noqoto xaggii socialka iyo hadday noqoto xaggii sayniska labadaba runtii kulley waad maqlaysaa maan u malaynayaa ardaydii kale loo fadhiyaan marka waxaan rajaynayaa insha allah in dee bugaag ku saabsan wadaniyadda iyo sidii dalkan ila dadkiisii bay nahay aynu ugu soo jeesan lahayn in wax badan laga qoro aniga laftigaygu haddaan ahay macallinka qaabilsan luqadda ingiriiska waxa weeyaan inuu soo bandhigo group waxa weeyaan luqadda ingiriiska waxa weeyaan group isaguna loo oran doono magaciisa halka kaga dhawaaqi doona waa la yiraahdo Addis English Influence waxa weeyaan way iman doontaa ee ka masuul bogaad inuu soo jeedinayaa ardada tan noqotay qudwato xasana ku deesho wanaagsan ardada kale oo noqotay in ardada kalena ay ku sii daydaan ugu mahadcelinayaa sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee quruxda iyo midigada ku sugan tahay ee dadaalkooda muujiyeen iyagoo sanadkii koowaad ku jiray
gabagabadii waxa munaasabadaasi soo afmeeray hadalada laga soo jeedinayay madaxweynaha jaamacadda Addis farcid ee magaalada Burco professor Cali Ashur Hassan waxaana uu yiri shaaf medical and group ama club waxa la yiraahdaa hambalyo shaqo fiican ba qabteen waxa ku mateeshaan jaamacadda group ma tiidin jaamacadda dhan ba tihiin laakiin waa isxil qaanteen waxa rajaynayaa ardayda kalena inay ku deeydaan runtii waa ku amaanantiin class ahaan ba ku amaanantiin jaamacadda dhan ba runtii magac u tihiin waxa rajaynayaa in mustaqbalka ad iftiimseen oo halka ka sii socdo een marku qoraagu buug qoro ama kooxana qoraan ma shakhsi ahaane dhirigeliyaha koobaad waxa weyn akhristayaasha fadlan akhriya